الله، السلام عليكم. كسر بعدها لكتر كان وانكو قادرين نو نوكليير رياكشن اسكا فالقلدا بو ذا كدا فالقلكا وحاو نقونا يا نوكليير رياكشن بركوي هاي فالقل اتم كا نوكليستيسا كالحن هاي حد اوكت هاي وهو دعا لغو شو شاقي رياكشن كا هديو ونقضمت كا دحيو element اي element سيدا هادا هيدروجين تان ولا فالقليسو أكسجين تان و أي ووتر كا صوصان رايان فالقال كان element و element لا فالقال ايو وحالو قمك عاوي جري chemical reaction لكن فالقال كا لابدان element اي فالقال ايسو ميت كاستا او كاميتا nucleus تيسا هادي او كان احنا عو وحان قمك عاوينا nuclear reaction انا اقا مركا chemical reaction كما هال لينا مانتا وحان كال لينا nuclear reaction اتم كو قديسا بروتونا دا نيوترونا دا كجرو falgalka ay sameynayaan waaye waxaan anaga halkan ku barnayno marka nuclear reaction ka wuxuu dhici karaa ilaa iyo afar taan nooc lagtakan waxaan ku soo qaadanayna labada nooc ee ugu horeeyso ee falgalada buuxda ka dhaca oo lagu kala magacaabo fission iyo fusion waxiin ayaan lagtakan ku soo koobi doonaa hadalkan yar nuclear reaction waa maxay plan ho sidaan u qeexileen nuclear reaction isku xadhayna are processes in which one or more nuclides are produced from the collision between two atomic nuclei. Falgalabu edyadu wa processyo kuwaso halbu ama inka badan looga soo saarayo marka ay collision sameeyaan ay isku dhacaan laba atomic nuclei. Wa two atomic nuclei. Atomka buoyinka ee buudisa laba bu oo kamid ah marka isku dhacaan looga soo saaraayo ee waxaan ku magacaabeynaa nuclear reaction. There are four types of nuclear reactions which are waxaa jirta ilaa iyo afar nooc oo falgalada buuxda ka dhaca ah kuwaas oo kala ah nuclear fission reaction waa falgalka loo yaqaan midka dhanbalanka buuxda ka dhaca midna waxaa ah nuclear fusion reaction waa falgalka dhalaalka ee buuxda ka dhaca kan saddexaad waxaa lahaa radioactive or nuclear decay batata habu 8 ama tata ka falka ila iyo lix nooc oo kala qaybin doona waan kaali doona labadan hadda ma kaali doona kan ugu dambeeyo waxa la dhigi doona nuclear transmutation reaction y waa falgalka marka buuxda ka dhacaayo marka uu ku dhacaayo isbedel ayaa nuclear transmutation reaction dhawa labadan ayaa haatan ka hadlayna maxaa tahay adiga nuclear fission wa dambalanka buuxda waa sida ereyga dambalanba ay ka fahmaysid waa shay kala jabaayo oo kala jabaayo laba qurub ama in ka badan sida tusaale ahaan hal xabo loos ah ayaa haysta oo qolofkiisa ku jira marka aad kala jibiso xabadii looska ahayd qolofka kor wuxuu u kala jabaayaa laba gabad ayaa miraha dhexda ku jirana laba miraha kaga soo baxayso miraha hadana waa si kala jibin kartaa mid kasta labada oo kala jibiso afar gabal ayay noqonayaan waxa halka xabo qolka qolof ee looska ah ku wada jira marka dambalan waa wax ama shay saaso kale u kala dambalmaya anagu we are not talking about hadda in loos waxaan ka hadlaynaa hadda in atom iyo sida uu u kala jabaayo ayaan ka hadlaynaa atomka marka uu kala jabaayo ee oo dambalankan uu ku dhacaayo nucleus tiisa buudisa ayaa waxa ku in uu dambalankaas uu ku dhaco waxa ku sababayo atomka ayaa nucleus tiisa waxa ku darsamaayo extra neutron neutronada ku jiray atomka ayaa neutron kale dheeri ah ayaa ku soo darsamaayo marka neutron kale dheer oo ku soo darsamo atomki waxa ku dhacaya aan wuxuu noqonayaa unstable unstable asoo ah si looga dhiga stable kala jabaya wuxuu u kala jabi karaa laba qurub ama laba qayb ama in ka badan ayuu kala jabi doonaa kadibna tirada neutronada ee nucleus tiisa ku jirtay neutronka kala markuu ku darsamay ayagana way kala qaybsami doonaan waxay u kala qaybsami karaan two parts three parts or more ayay u kala qaybsami karaan ama ay u sii kala jabi karaan example ka hadda waxaan ku soo koobnay waa halbu oo tira proton iyo neutron ay ku jiraan cagaarkan iyo guduudka saasa laga wadaa hal neutron dheeri ku darsamay buudi way kala jabtay waxay u kala jabtay two smaller nuclei neutron kina wuxuu u kala qaybsamay neutronka extra ga aha saddex xabo ayaa u noqday
بؤذا وين إيه لبذا بؤذا يريرك إيه كفر عمايان بؤذا وين وحالو قمك عابا بارنت نوكلاي أما نوكلياس مقع كلي لو يقانو تارجت نوكلياس أيال لهاوا بارنت نوكلياس كاس نوكلياس كا يريرك إيه لايتر نوكلياس كا إيه أيال كفر عماي أو خفيف كا وحالو قمك عابا فيشن برودكتي فيشن برودكتي الله وحان أوجدان وإسلام يترونكي وحاسا مركو حال لها نوكلير فيشن وان هذا لك أكوان ومرك هل بؤوين اي أكالا جبتو أما اي أكالا قيب سنتو لابا بؤو دو يرير أما إنكا بادان هذا لك انتاسم كشوكوين نوكلير فيشن محان كوكيحنا وإس the splitting of one large atomic nucleus into smaller fragments means lighter nucleus وكالا جبتا هل بؤو دو وين مرك اي أكالا جبتو قيبا يرير means lighter nucleus بؤوين يرير مرك اي أكالا جبتو أو خفيفة Nuclear fusion produces energy for nuclear power and to drive the explosion of nuclear weapon. Nuclear power can be used to produce energy for nuclear power. What is the explosion of nuclear weapon? The explosion am the explosion of nuclear weapon. Nuclear weapon can be used to produce nuclear power. loogu sameeyo ayaa loo adeegsadaa example halkan kugu soo qaatay example kan wuxuu ku dhahay adding neutron to uranium 235 nucleus causes the nucleus to split uranium isotope wa atomic weightkeeda u yahay 235 hadii lagu daro extra neutron neutron hadii lagu daro ama adding neutron neutron leh hadii lagu daro maxaa ku dhacaya unstable ay noqonayaa لو قصدت نشنتان هدي نيوترون دير لو قدره ان استيبل اي نقونه استيبل سي لوغا ديغم حاي سمين دونتا وي كالا جابي دونتا واكنا كوزي ذا نوكليس تو سبليت بود وي كالا جابيسا واكنا لو قصدت نشن اهد نيوترون دير يالو قدره بود وي وخي نوقت ان استيبل نوكليس اي نوقتا ماركور استيبل اسكيت وخ دير يا قدر سمي ان استيبل اي نوقتا ان استيبل ماركا اي نوقتو ما خا قدحاي حلكه وخه نوقونها كليه ان اي كالا جابتو ماركا اي كالا جابتو لبا بؤودو ير ير ايا بؤدي وينيد اي وكلا جبهيسا لابدس بؤودو ير ير كا وا وحا انغا ان كو مغعابينو بروسيس كا فيشن كا ان كو مغعابينه فيشن بروسيس كا مركو واكنا وحان فيشن كا بروسيس كان حتى ماش كلا شي ايا فيشن لا دها وحينا سو سارتي لابي عريو او عصب هلكي نيوترون و خو نوقدي 3 نيوترون و نوقدي سا اوجيتد واكنا اكزامبل كا كيميكال ايكويشن ان هلكنا لوغو قورت نوكليير ايكويشن Uranium ta wakana o U capital loo soo gaabiyay atomic weight keda 235 atomic number keda 92 waxa lagu daray neutron neutron ka n smaller loo soo gaabiyay 1 core hoosna 0 ayuu ku wata neutron ka maadaama uu ku darsamay neutron ka uranium tan splitting ayaa ku dhacay kadibna split into two parts oo waxay u kala jabtay labadan qaybo waa barium tan iyo krypton kan barium ta atomic weight keda hadaa periodic table ka fiiriso 141 number keda 56 krypton kan atomic weight keda 92 number keda 36 waay halka neutron wuxuu soo saaray 3 neutrons macnaheedu waxa laga wadaa halka neutron wuxuu soo laabanaya 3 mar ayuu soo laabanaya macnaa meeshii la qorlaa 3 mar neutron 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 la qori laha hal n al soo qaatay kadibna horgalo waxa looga dhigay 3 kadibna waxaa la soo saaraya large amount of energy ayaa la soo saaraya energyga la soo saarayo anaga hadda halkaan ma aan ku qorin laakiin energy umba la soo saaraya ayaa la dhahay waa kaas energygaas ayaa la soo saaraya waa sidaas omega electron volt ayaa halbeeg ahaan loo raacin lahaa hadii halka energyga la sheegi lahaa inta uu cadadkiisu leeyahay waa kana hadalkaan inta ku qoran asoo sabir ahaan marka waa kana labada buudo yar yarka oo lighter nucleus ta waa kana krypton ki kana waxa waa barium ti neutron waa kana energy gan inta lagu sheegayna waa kana energy ga saas ayuu split u sameeyay unstable stable ayaa laga dhigay waxaas ayaa markuu xal dhaha waa kana answer ka markuu marka la balance gareynayo left side kan waxa ku qoran ee right side kan waxa ku qoran hadii la isku dardaro waa inay isla ekaadaan left side kan hadda waxa ku qoran uranium iyo neutron one kan ayaa ku dareysa 235 waxa ku noqonaysa 286
0 دان ايا 92 كدره وحي كون نقونيسا 92 قيبها نمركا اسكو دردرتو وحالا ربا ان اسلا ايا دان اكو صبحدو نمبر هذا حد ان انت كسو سارنا اوكلي نمبر لميد اه يا ربا ان صبح 141 كان ايا وحان كدرينا 92 و 233 كدبنا وحان كسي درينا نيوترون او سدح مرسو لابتي 236 واي وكان لو بقول صوت لح ايا سو بخيسا دي سدخدان 3 دان لوو در 92 لوو در 141 286 لبدان هدي لسكو درنا وا ان 92 سو بخدا 56 كان 86 كو در ها كو سو بخيسو 92 ايدنا ساس اسكو دان وان دينا نوت ذات ذا سامز اوف ذا ماس نمبرز ودرت ماس نمبرادا وانا نمبرادان كور كو قورن اون ذا ليفت رايت سايد ليفت اند رايت سايد كا دينا ليفت كو دنكان اه دنكا رايت كو دنكان اه marka la isku daro a equal y ku isku jina therefore the nuclear equation is balanced kadibna nuclear equation ka wuxuu noqonayaa mid balance kareysan ayadan saas ugu hadii xaqiiqo lagu dhaho qaybta labaad aan baranayna waxaa lagu magacaabaa waa qaybta hadda aan sheegney opposite keeda waa fusion ayaa la qaybta nuclear fusion ki hor wuxuu ahaa dhanbalan kan waxa waa dhalaal waa dhalaalka buuda muxuu noqonayaa asna waa marka laba buudo yar yar ama in ka badan ay isu tagaan ay sameeyaan hal buudo weyn waa two lighter nuclei or more marka ay combination sameeyaan kadibna make one big or one large nucleus hal buudo weyn marka ay sameeyaan example hadda buu wuxuu soo qaadanayaa isotopiyada ay iska leedahay hydrogenta si uu kugu tusaaleeyo example ahaan nuclear fusionka waxa uu noqonayaa hadalkaan yaro hore hadan soo akhriyo si kadib qaybana aan u akhriyo nuclear fusion waa maxaa tii la dhaho waa marka laba buudo yar yar ama in ka badan ay isku darsamaan ay sameeyaan hal buudo weyn hadalka oo kooban afsoomaa aan waa intaas asna halkaan waxaan ku sheegay we fusing two or more lighter nuclei waa isku dhalaalida laba buudo yar yar oo khafiif ah ama in ka badan marka isku dhalaalaan to form say sameeyaan a heavy stable nucleus buuwayn oo stable ah oo xaasilan unstable ayaa stable laga dhigayaa it may release waxayna soo deyn kartaa or absorb ayna haddana nuugi kartaa energy tamar during the reaction falgalka intii lagu gudo jiro hadda laakin example kan aga soo qaadanayno releasing energy waa tamar uu soo deynaa absorb ma sameeynaayo fusion between lighter nuclei releases energy fusion ka lighter nuclei laba buudo khafiif ah marka ay isla falgalaan waxa ay soo saarayaan energy waa kuna kana waa khafif kana waa khafif lighter nuclei lighter nuclei waxa ay soo saarayaan energy waa kana release energy soo deynayaan whereas fusion between heavy nuclei requires halka fusionka marka ay isku dhalaalayaan laba buudo culculus kuwan hadda waxa waa 1 proton iyo 1 neutron leeyahay laakiin tiro protonada marka ay 5 iyo neutronada 5 iyo 6 wax saaso kale marka ay kala gaaraan oo ay badbataan oo kale maxaa dhacayo heavy nuclei ayaa la dhahaa markaas kadibna kuwaas waxay sameeynayaan require supply of energy kuwaas ayaga energy u baahan kuwan energy ga ayaga ayaa iska soo saaraya marka waa kuwana in one common fusion reaction tusaale aan ah oo aan soo qaaran karno fusion reaction waxa way two different isotopes labada isotope kala duwan of hydrogen iyo hydrogen combine marka la midayo form waxay sameeynaayaan helium and neutron ayaa ay sameeynaayaan waxaan aan dib u xusuusan hydrogen tu waxay iska lehayd ilaa iyo saddex nooc oo isotopia ah waxa lagu kala magacaabi jiray protium protium waxay ahayd waa marka hydrogen oo atomic numberkeedu uu yahay 1 atomic weightkeedana uu yahay 1 kan kale waxa lagu magacaabi jiray deuterium deuterium kana waa marka hydrogen atomic weight keda u yahay 2 atomic number keda u yahay 1 isotope saddexaad tritium waa marka atomic weight ku u yahay 3 atomic number kana u yahay 1 saddexda marba saa u jeedid HHH leeyahay isma bedelin tirada atomic number ka ma isan isbedelin 111 leeyahay laakiin tirada atomic weight ka isbedelis mar 1 mar 2 mar 3 waana protium deuterium tritium lagu kala magacaabaa marka isotopyadaas hydrogenta marba waxaa la isku darayaa laba nuclei ayaa la isku daraa kadibna waxay sameeynaayaan fusion waxayna process-ka ay isugu dhalaalayaan fusion ayaa la dhahaa marka waxayna soo saarayaan one large nuclei ama one large nucleus oo lagu magacaabo fusion
ayaa inoo soo saaraya fusion ay sameeyaan one large nuclei oo stable ah ayaa inoo soo saaraya qaabkaas u sameeyna hadduu waa kana waxa la soo qaatay labadan isotope la soo qaatay deuterium oo tii labaad ahayd iyo tritium oo tii saddexaad ahayd waa tii tooda wadatay tan waa tii saddexda wadatay maxaa laga wadaa blue-gan iyo guduudkan waxay iska leedahay waaye midda ee deuteriumka hal proton iyo hal neutron midda kale oo tritiumta waxay iska leedahay ee hal waxay iska leedahay tirada protonadeeda iyo neutronadeeda ay halkan lagu sheegay waxay iska leedahay ayuu ku dhahay waa tritiumka hal proton iyo neutronka waa kana 2 iyo 1 ayaa ay kala noqonayaan labadaan waxay sameeyeen waa kana fusion waa isku dhalaaleen saddex buluug ah waa saddexdan labadaan gudgudduudka oo meesha ku taalana labadaan gudgudduudka ah waa fusion ay sameeyeen markay fusion sameeyaan productiga muxuu noqonayaa waxay soo saaraan la helium iyo neutron ay soo saaraan heliumka ay soo saaraan waa heliumka helium oo ogtahay he ayaa loo soo gaabiyaa waa kana meelahan ay ku qoranta helium waxay soo saarayaan helium oo atomic waa heliumtan camal ay heliumtan ay soo saarayaan example ka laga hadlayo waa example ka deuterium waa kana iyo waxay soo saarayaan helium oo 4 iyo 2 ah laakiin example ka kan ma aha helium waxay soo saarayaan neutron neutron kan marka waa kana neutron ka waa wax loo soo gaabiyo enter oo 1 iyo 0 kor iyo hoos ku kala wadato waa kaliya energy way soo saareen maadaama lighter nuclei yihiin kuwa kaloo badanna halkan lagu qoray marka helium produced has a stable neutron helium tala soo saarayo waxa noqonaysa mid stable ah oo xasilan ay noqonaysa oo aan stable proton ratio ga waxa noqon mid stable ah neutron iyo proton ratio ga calaamada ratio ga neutronada iyo protonada ratio ga ay kala qaadanayaan helium tan la soo saarayo waxay kor ku wadataa 2 kor waxay ku wadataa 4 hoos waxay ku wadataa 2 waa atomic weight ki atomic number ku taagan tirada protonada iyo tirada neutronada ee ku jirta heliumta waa 2 iyo 2 laba neutron iyo laba proton ayaa heliumta ku jirta 2da iyo 2da ku jirta common factor hadii laga saaro oo 2 iyo 2 laga saaro 1 to 1 ee noqonaya halka xal waa sida darteed marka waxa dhahayna ratio ga heliumtan oo neutronada iyo protonadeeda way isleegiyeen 1 to 1 waa marka 2 deuterium nuclei laba boot oo deuterium ah waa kuwa laba labada wato kuwana ka wada kan also sidoo kale fuse way isku dhaali karaan to form si u sameeyaan either midkood tritium am helium ay sameeyaan waxay sameeyaan tritium oo kan ah am helium ay sameeyaan waa kala hadalka inta kugu sheeg inta lagu sameeyo waxaa la isla falgelinaa laba deuterium deuterium waa kan waa deuterium deuterium fusion laba deuterium isku dhaalayso kadibna waxay sameeyaan mar tritium ay sameeyaan waa kana tritium waa marka hydrogenta kor saddex ay ku wada to waa oo ay la socoto protium balaas waxa la soo saaraya energy ayaa la soo saaray energy ga la soo saaray wuxuu noqday waa 4.03 mega electron volt uu noqday haddana waa kana marka laba deuterium fusion sameeyay waa kana deuterium kana deuterium kale waxa sameeyay helium waa kana helium soo baxay saalay helium oo 3 iyo 2 wadata marka plus neutron iyo waxa la soo saaray energy binding energy ga waxaan ku magacaabi jirnay 3.27 mega electron volt wa binding energy ga waxaan u jeedid waxaan dhan waxa soo baxayo waa fusion kale wa deuterium helium fusion wa markana waxa fusion isla sameeynaayo deuterium iyo helium deuterium waa kana hydrogen 2 iyo 1 helium tan waa kana 3 iyo 2 ay wadata fusion markay sameeyaan productigooda wuxuu noqonayaa oo stable ka ah helium oo 4 iyo 2 ah plus protium 1 iyo 1 plus binding energy oo 18.3 mega electron volt bilay tawfiq lecture ka intaas inuu gaagay lecture ka xiga ayaa ino balana mahadsanidiin.